maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta xurnimada Soomaaliya. Waa maalin qaali ah, ummadda Soomaaliyeedna qaali ku ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii labada gobol lixaad isku geeyeen, waa maalintii labadeenna gobol aas xareed la wadaageen. Luuliyo, kooda Luuliyo. Waxaan joognaa Stade Koni Sportivada. Lugoyadi na desaye, oda luli lava mi.